waxaad ogtiin qaraxyadii ugu dambeeyay hadda leeyahay iyo kala wixii ka dhacay waa ogtiin dad waxba aan galabsan oo Allahood Alle yahay ah inta gaari la soo raro lagu baabiina dadka macna la'aanta loo leenayo waxay ka dhigtaan waxyaabo lagu faano ceelashi biyahay qarxiyeen markii hadda laga saaray waddanka markii laga saaray dhagartooda iyo dhibaatooda umada laga dhacbiyay markii baxayeen maxay hore u sii sameeyeen ceelashi sii qarxiyeen waxaan rabaa marka dadka noocaas ah waxaan rabnaa inaan dadka aan ka difaacno dalkana aan ka celinno marka hore waxaad askari u noqotay waxaa waayay inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u difaacdo Soomaali waa sababtaa u tababartay dowladdu waqti kuugu bixisay adigaana u dhaarto marka tababarka iyo koorsada aad dhameysatay kitaaba gacanta lagu saaray waxaa tiri waxaa igu wallaahiya igu billaahiya igu tallaahiya dadka dalka diinta inaan u adeego sax mayno dowladdeennana waxay idinla garab taagan tahay mushaaraadkiinni caafimaadkiinni dariiskiinni raashinkiinni sax waay mayno waxaan rabnaa marka adiga dhaarta adiga aad dhaaratay ee dadka iyo dalka iyo diinta inaad u adeegayso aad ku dhaaratay waxaa laga rabaa inaad oofiso say u oofina marka kow dadkii aad u dhaaratay marka hore waa inay ka nabad galaan dadka adiga aad u dhaaratay marka hore waa inay ka nabad galaan maxayna waxaad u dhaaratay kamidiin mayno dadkii iyo dalkii diinta saddexda u dhaaratay kow dadkii aad u dhaaratay waa inay ka nabad galaan say kaaga nabad galayaan waxaa laga rabaa inaadan handadin xeeradan markaa ka baxdo oo lagu hubeeyo oo magaalada aad marayso waxaa laga rabaa kow inaadan qofka shacabka aadan handadin ileen adigaa u dhaartay waxaa laga rabaa inaad gargaarto hadduu dhibaataysan yahay ee qof waayeela ama qof aan soco karin ama qof curyaan aad aragto ee wadda marayo waxaa laga rabaa inaad garabka ka qabato laamiga aad goysiiso aad gargaarto haddii aad tahay darawal gaadiid wada ee magaaladaasi gaadiid ku wada xawaaraha aad ku soconayso na ay gaaraan boqol sideetan aad gaarto dadkii aad u dhaaratay ma xafidina inaad dhibaataysa ugu dhaaratay waxaa laga rabaa markaa magaaladaas marayso gaari markaa waddo xawaare tartiiba inaad ku socoto waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waddadaas marka aad marayso waxaa maraayo qof waayeela waxaa maraayo cunug yaroo dugsi qur-aan ka soo baxay waxaa soo baxaayo arday say u labisayin quruxdooda yacnii indhaxato ay jeclaysanayaan xilliyadaasoo kale markaad aragto adigana waddadii aad socoto waa inaad ka istaagtaa aad sharaftaa ee tartiib ay inta u gudbaan markay gudbaan kadib adiga aad gudubtaa sababta ma taqaanaa adigaa u dhaartay adigaa u dhaartay waxaa laga rabaa marka mar walba inaad dadka shacabka ah akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto aad u dhimriso waa dadkii aad u dhaaratay waxaa jira asgar marka qoryahooda inta iska qaataan magaalada iska baxo magaalada xerada iyadoo lagu ogaayo iska baxaa magaaladiisoo tagaa yacnii asgariga noocaasa ee magaalada iska aado ee sarkaalkii xukuma iyo xeradiisii bilaa amar iska baxo yacnii askarigaasna waxaan u aqoonsanaynaa inuu qaa'in yahay oo foodan yahay oo tuug yahay sababtoo maxaa u baxda adiga cid ku ogma laha waa iska baxday annaga markaa meel aadana waa inuu la ogyahay askariyaa tahay bilaa amar layskama bixi karo waxaan rabaa sidoo kale askarta saaran gaadiidka ee isgoosyada iyo waddooyinka jaamka ah marka ay marayaan sameeyaan inay waddada xabado ku furtaan xabada oo askarida wuxuu leeyahay waddada ku furanaya waa xabad ah waddo lagu furo kara ma jiraan waa haddii aad bannaanka u baxdaan oo hubkiina la idin siiyo waxa aan ka hadlayno xabad waddo lagu furo kara ma jirto berri ma lagaa aqbalaayo waddada anoo xabad ku furanayo aa xabad derbi ku dhacday ama marsibiyadigeena ay ku fiyi magu maradi rabin ama qoraga xarigiisa waa waxyaabaha asgartu ku warmarsiyooda markay khaladaadka galaan ama qoraga garkiisa waxa ii galay riishadda wax laga aqbalaya maan maanta laga bilaabdo ninka ogaay ha ogaado ninka aan ogeyne ha sii ogaado maanta kabacdi cid laga aqbalaya ma jirto waddaan xabad ku furanaaye xabadaa iga fakatay ku talagal igama ahayn qofka aad disho si kasaa u dishay si kas ah oo cad aa u dishay sababto inaad xabadda riddo aday kugu soo dhacdo mayno maana xabadda keligeed ma dhici karto marka waxaan rabnaa waxaan ka hadalnaa marka dadkii iyo dalkii iyo diintii aan u dhaarnay inaan u adeegano sax dadkii sida la idinka raba inaad ula dhaqantaan waa sheegnay habdhaqan wanaagsan in loo dhimriyo in loo gargaaro waxaan rabnaa marka arrintaas sidee tahay inaan u qaadano waxaan noo soo haray marka dalka dalka annagaa iskale dalka se ugu adeegaynaa marka dalka waxaan ugu adeegaynaa dadka cadowga ah ee ku soo duulay ayaan ka difaacaynaa dadka cadowga ah ee ku soo duulay ayaan ka difaacaynaa
وأكتي ودن كان وحكجر نمن قوارج ليراد أو دين تير دين عكلا أبدلي سيدا أكتين ما قف شعب أي دلن ما قف أو وحبك جلب سنة ودن جود دلن ودن بين مركان صلاق هذا نقول قرحيد ودن بين اللي بتوه ود كي يجستن صاب وكله ما قف شعب صومالي ذا كلمات ما ق أرضي ما أنت ضل كان وقل لهاد أما بري وزيردي أما بح اللي وانا ذي بري أما سراكيش عيدك أما عيدك أما دتك وحقل لي أما عن الآن أقول لما تودك على أكتين وعلى أكتين قرحيدي أقول دم بيها ده اللي يا كلو يحكي لي على أكتين ده وحبا أنا قلب سن والله الله ياي أنت قاري لا صار لقو بابينا وعارنا أمرك دتك نوع عاسة وعارنا إن دتك عن كدي فعنه ضل كنا عن كعلنه سيدا أكتين نمك دخل حمض هذا دتك معنا الآن تلا الله ناي waxay ka dhigtan waxyaabo lagu faano waxa dadkiin waxyaabo ay sameeyeen waxa kamida waxa waxay yiraahdeen ciidankii murtadireen qof muslimna oo ashaadanayo la ilaaha illa allah le ee salaadii ilaahi dukanaayo ee allahu akbar le murtad in la yiraahdo shariicada islaamka maxay ka qabtaa sheekha no sheega sheegu kara no sheega qir allah siyo waxa dadkiin markay dadka murtadireen kidib waxay yiraahdeen dadkii gargaarkii la siinayay iyo adeegii gargaarka ay waxay yiraahdeen murtadiin waay waad ogtiin macaawanada inay murtad yireen raashinka dadka masakiinta la siiyay masagada ay yireen murtad waa dadka baadiyaha jooga la siinay ya murtad waa leeyin iyagana waa qaadayaan masaga murtada ay arkay wali ma jirto galeedii iyo siliyacadeedii dadka macaawanada aan loo siiyadana waxay yireen murtad waa iyaga xareestana murtad waa leeyin iyagana waa xareesanayeen waad ogtiin waxa kale murtad yireen eelashii biyaha qarxiyeen markii hadda laga saaray wadanka markii laga saaray dagartooda iyo dhibaatooda umada laga dhacbixiyay markii baxay maxay hore u sii sameeyeen ceelashii sii qarxiyeen matooradii waa qaateen waxaad ogtiin oo kale xoolo bahaaima 400 oo neef 500 oo neef meelahaas aan ku qiyaasay maxaas inay ku gowraceen xoolaha murtadiin ma waxa ugu dambeeyay beedka ilaahay masajidka daarun nimca maxay ku sameeyeen waa qarxiyeen masajid ma murtada marka dadka noocaas ah waxa rumna oo diinka been ka sheegay إن الله دعا لنا إدات كنا إدال كنا أن كقبلنا ديار موتين ديار موتين بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسكر لسي أديك كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا مع عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضبات دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلا مع عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديت دقيقة إيو بقل فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح حية تبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقلو دقيقة إلا هو بقلو فرين قرع ليدا سيدو كلام عميل كشبو تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلا هو بقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرع ليدا كشبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقل أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس سيدو كلام عميل كشبو كنتن دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقل اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا اي دهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق لبا بقل افر جيس ريسيلر حديق سدح بقل افر جيس شركة ده ازجارسين تسامتل او اتكيه لكرتو انترنت قيمة جبن تيسر الله مسنا لسكو هلين كرو